nacadeero kuwii aan ka dhashaan wax ula ah oo naftu eesa iyo kuwa kale kumaan weydiin lacag sadaqa oo qaaraana waa la aruurinayaa imtixaan kugu soo qornaa $100 iu qor nafta ay haysa ilaahay inuu ilaahay kuu kala kiciyo lacag la-aan maadan arag dambe talyaanigaad joogtaa meel cabsicabsi tahay weeye maya inaadeer maya aniga horta shaksiyan personali alxamdulilah waa ladnahay shaksiyan problem oo dhaqaalana may haysto laakiin yow tiktokgii waa halaabay ma garatay tiktok wuu halaabay dadkii waxay maqleen islaana waxu aruurinaysaa oo qaylinayso marka waxu aruurisid islaaman kale shaax la doonay naa intee kasoo qeyrta baa laleeyahay markaasa lada tiktok aan tagayo halkaasaa laga soo caawiyay haddayna tiktok lahayn xataa dadkaas kale ayagana waa soo furanayaan xaggee laga galaa halkaasi halkaas saasuba haddaba ayagoo qaylinaya arkaysaa ma garatay marka niyo dhibaatadaasaana haysata qabiil kasta oo soomaaliyeedna waana haysataa waa haysataa marka ummaddii waa wada baahan yihiin baahi dee weligeed waa la baahnaan jiray waana la noolaan jiray marka dadkii hadda waxay maqleen dhaqaalaha tiktok laga bixiyaa dadka tiktok joogaa wax bixiya sidaas dadka ilaahay isagaa isku asturay dadka qofkii wax haysta qofka kale inuu wax siiyo ilaahay isagaa dadkiisa isku asturay marka haddaad aragtid qof wax bixinayana wuxuu wax u bixinaya muraad buu leeyahay oo sadaqadu waa waxa keliya qofka bini-aadamka uu ku badbaado ama uu ku dhaqdhaqaaqo ku nool yahay marka ilaahay baa dadkan isku xisaabinaya adigu ha ka hor istaagin qofkii meeshan wax ka helaya ha ka hor istaagin xaalad adag baa lagu jiraa wadanka xaalad adag ku jira dhaqaalo daraa jirta maya inaadan dhegeyso dhaqaalo dhacay hadday suuqaa toosan tahay rag bay kugu toosnayn maya dhegeyso horta niyow omarow awow waxaan ku sheegayaa horta adduunkan waxaa ka jirta baahi unlimit ah today haddaa haysato bashilinba isoo gelinba marna waxaa xasuustaa anoo yoomiyo $50 qaata $50 $50 every single day qaata adoo ladanaa laga yaabaa still inaad wax xamineyso wax badan hadday kusoo galaan fikir badan iyo baahiyo badan baa kugu soo baxaya haddaa business man tahay oo lacagta adduunka malaayiin dollar haysato still baahidu ma dhammaato iyo hamigu iyo rajadu ma dhammaato laakiin waxaa jirtaa waxa weeye anigu qofna arsaaqad horta ina allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab ilaahay baa aayad qur-aana ku leh arsaaqada horta ilaahay baa xisaab la-aan bixiya qof walbana wuxuu ilaahay u qoray helaysaa mafahmaysa laakiin waxaa la rabaa adiga hadda tusaalaan ku weydiiye haddii maanta maalin every single day wax ma caawin kartaa su-aalan ku weydiiye every single day hadda wax alimid lahayn haddaan awooddeeda leeyahay ha laakiin haddaan awooddeedmaba awoodidba tusaalaha see u awooday maanta ama qof caawisay cabdullaahi hadduu haddaadan maanta awoodin mid awoodaa jira marka ilaahay baa isku baalansi garaynaya waxaan ha ku mashquulin adiga maanta haddaad wax la bixi kartid la bax berri haddaad la bixi kartid berri mid kalaa la baxaya saa dambe mid kalaa la baxaya waxaan ilaahay baa isku baalansi garaynaya $100 oo lacagaad ballan qaaday waan kugu qoray $100 maalinkii ilaahay kaa keeno maan xaggeen kuugu soo diraa $100 paypalka yar waay paypalkan kuu soo diraynaa $100 soo dir sadaqadaas cabdullaahi waxaa la baxay ninka la yidhaahdo cabdullaahi yare anuu dhihi maayo magacii kale may waa dhihi karta cabdullaahi dufle caadi waay ma dhahay awoogii baata may may awoowaha waa ahay awoowe laakiin dhegeyso waxa weeyaan horta ayaan hore inta xataa dartaa daaira isku dagaalna mugti wiilka awoowaan u ahayaan dhah walaa waa weydii kartaa way heshiinin ninka hadda
ماي واي وا اوغا ان هيشيسين او ماركتي اد اسفانتين لكن ايان دخداس وا ويدي كرتا درتا اسكو دغان اه ماركو حان لبا ان كو شيغو او 400 كاس دولار ان شاء الله وهدي الى يراد ايغو سو درسو نمبر كاغ واتساب كا اي سو در فلو باك سو ده وا كو سو دريا وا وا لا تجوق بري وهيستا 400 كاس دولار الى ايدنكيس إلهي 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 أدينا وحكوك بدل يا وح خير قبى أنا جو العك تاس وحن أدرياني هو قبى لي آد وقتش شبان تاي وانا لا صحيح تاي أو ترو لعلو كاميرا ما صهر فريسان كرو من الدورة إن عن كاميرا صهر فريستو وحير بانو باهنا هاي وان كذا صهر حال ده آد وعندك تاي وحن كوير ولا لي أنا جا ندت كان صومالية مركز هرت كتير قف حوي جينس آد وحن مبرد تاي لكن adiga xaaladada ma tirsanayo umada ilaahay waa u sheegaya mana ku hurkeenaya kaamirad mana ku soo fariisinaya dadkii waxay noqdeen dad de torture lagu wada hayaa halka la soo fariisinayo qofka lagu tusayo dhibaatadiisi adigina caloosha ku xanuunaysa qofkiina caloosha xanuunaysa marka ilaahay dirtiis baa qof walba xulo baxaya hal dollar haduu doono hal baxe ilaahay dirtiis baa qofka bini aadamka xulo baxaa ulama baxo inuu igu sawir u sameeyo أما لو صوره بقول دولار يلا بقول يو حماه وعادي لو صوره بحيك تريسة لكن أدو إلى هدرت صورة بحاف نعنته ما فهمت ديار ديار وابت ود إيه يعني وإلهي أيضا وحاو بري يا إلهي إنه ماشي إيه مرادك إلا ذا إلهي فضيو ضدكوا وذا دبينهن علاسك الله نقاله إلهي دولة نموفي عن الله نسيو ما فهمت وقي هذا وكرا يا رادا الله سكر كرا والله سلام كرا سأتهميرا سأتهميرا كورنا هل يرتوى كور ورني كلنا كوين كلنا كوع صون كلنا قلبي كان كجد عيني الحمد لله ده نهر في دينا فرحة فرحة ذي نوطها انت أصلنا كل هربي and بسلا shaqada adeen oo nuddar samay hoostaan ka daawanaan ka digisnaa taas aan ku haysanaa ha Soomaalinimadana saano ugu dagaalam Soomaalinimada saano ku fadhinaay la neer dhe Soomaalinimada saano ka badan ha adeen ma sha Allah waxa aan taas aan ka rumni Soomaalinimadu ku yidhi wax kale kuma helisid been ma han ha been ma han wallahi ha no heliya dadka codka oo no heliya Omaro أنا أقول لك سومالي إنه بكير بيحتها كم هي لا يا أقولك بيشيء ما أنا كره هذه ما كره الهيدي وأكره هذه هذا كربة أنا أقول لك جحر ميلا نوجح وهذا أنا شيء جين أنا قاعد أقول شاف مية مد عن المعذرنا والله حرق إيه مركز سام حلا حري لي إيه امباسطور كيماشا وحو ايغو جوابي الهي با اوغاي مره حد ان ايجافي وحوال سو دافي من رب قف ان انا مغايس شيغو لكن الهي با اوغاي اني اسغ الهي واس اوغنا اي مركز سومالي نيمد ددكو قبيلكي كجعلي ادو واد فنانا اسكتايو دي سومالي ودن شان سومالي دا اوهيستا dadka dhana ku wada dhageysta maaragtay laakiin the college dadka Soomaali anigu Soomaalinimo wax weyn baan ku helay Soomaalinimo waxyaabo badan baa igu fulay Soomaalinimo hadda hadaan dhaho waxaan Soomaaliya u baahanahay waxaan aaminsanahay inaan Soomaali ka waayin wuxuu aaminaad kama soo haraan marka aaminto ka dhaadhacdo aniga waxa iga dhaadhacday habeenkii Soomaalidu ay ii istaagto tiri wallahi inaan la taabanayn habeenkii la dalcayn la qasho oo Soomaali ay tirino Soomaali waa diiday Soomaali Soomaali waxa tiri shafka intay garacatay Omar no marka inaan Soomaalidaas dhulka dhigo oo aan xogaa yar oo qabiil qaato habeenkii xalay hayay tagay weey meel bay iga soo bixeen ha caawana waxaan aaminsanahay haddaan ilaahay Soomaaliya waxaan u baahanahay inaan Soomaali ka waayo dad aan isku halayn karo ehel aan isku halayn karo oo meel iga soo baxay